بسم الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته لما ولا لا خيارتي أصحابتها نجعل هاي جنة الكيغان واني وعيقلين كحيران ولا ليال سودواد إن شاء الرحمن لما ولا لا يقعسبن وان سودويني وحان لي هاي سودواد إذن كنا قاعد مفرنكو سودواد adiga hadana daawanayna walaal hadii ay ku taa markii ugu horeysay oo aad channel-kan daawatid misana aad ka heshay waxyaabaha aan channel-ka soo dhigno waxaan ka codsannaa waxa taa inaad naga ilaawin aad channel-ka subscribe noo dhahdid gambaleelkan afurtid si mar walba cusub aan soo dhigno ay ku soo gaaraan dhamaantiin aad iyo aad u mahadsantiin maanta akhyaar ya asxaabi waxaan idiin wadaa mowduuc sidiisa markii la maqlaba qofku ka yaabayo موضوعه وحو كسابسيني موضوعه وحو يهي قف دم بسو إيبسدي ما الدنيا دم واحد جردت معركتان انتا ميل تغان دنوب سو إيبسنيو هاوي جران ماركي آن معركتان موضوعه نوغو دقالاني واد فهمي دونتان إن شاء الله داد كاسي وحي يهين يسد اي دنوب تو سو إيبسدين اي داد كاسي يتي دنوب تو سو إيبسني وحي وقيب سمان لبقي بو ترتو غهرين بو قارنا وحي كو إيبسدان دم بأي وحي كو إيبسدان لعكتو دا qaarki kale intonde dambe ay wixii ku yibsadaan waqtigooda ay dambe ku yibsadaan waqtiga oo waliba aan ognahay inuu ma aragta lacagta ka qaalisan yahay maxaa yeelay waqtigu sidiisaba ma jirto maanta lacagta adduunka taalo haddaad bixisidne lacag aad ku helaysid waqtigii shalo ku dhaafay shalo maanta ma soo laabanaysaa waa mustaxiil qof kuu soo celin karana malahan adigana ma soo ceshan kartid ilaa maalinta qiyaamo unbay imaanaysaa maalintaas iyadoo kugu dacwinayso haddii aadan sida loogu talagalay uga faa'iidaysanin waqtigu sidaas ayuu marka qiimo u leeyahay uu bale lacagtuba kasii qiimo badan yahay marka dadkaas horta labadaas nooc ay u qaybsamaan qaarna lacag bay ku iibsadaan dembiga qaarna waqtigooda ay waxay ku iibsadaan dembiga haddaba dembigaas la iibsanaya muxuu yahay waa markaan si kooban uga hadalne dembigaas la iibsanayo isku soo duuduuba waxa weeyaan heesaha heesahana ognahay sanadkan sida loogu fidnaysan yahay iyo sida loogu ibtilaysan yahay iyo welibane maanta waxaaba loo arkaaba dadkaba qof aanan hees dhegaysan amaan isla ruxin inuusan ahayn qof ilbax ah ama dunida maaragta la jaanqaadi karo qofkii maanta aad ku tiraahdid waqaasatan dhallinyarada qof dhallinyara oo maanta aad ku tiraahdid walaalay ama walaalow heestan iska daa ama hees aad kala hadashid wuxuuba ku arkayaa qof maaragta dambeeyo oo maaragta dunida aan la soconin marka walaalahayow dadka dunuubta soo iibsanayo horta labadaas ay u qaybsamaan haba u qaybsamaane qaabkee ayay u soo iibsadaan waaye waxay u soo iibsadaan maanta waxaad ogtahay meel haddii ma aragta ama yurub ha noqoto ama dalkooya ha noqoto ama america canada australia meeshaad duuntid badhehe meel markuu fanaan yimaado waxaan ognahay in fanaankaasiti meesha uu yimid ee laisugu imaanayo isku imaatanku ka dhacayo in lacag lagu tago oo markaad gelaysid meeshaas waxaan ognahay shuuyada lagu qabto inaad ku bixinaysid lacag qofkaasiti lacagta uu bixinayo uu meeshaas ku bixinayo waxaa laga yaabaa ee anigu ma dhahayo way tahay laakiin waxaa dhici karto in qofkaasi uu ma aragtaa uusan lacagtaasito ay jiraan dad farabadan oo walaalihiisa u baahan ay jiraan dad qaraabadiisa u baahan ay jiraan dad masaakiin ah oo u baahan inay badan yihiina dhici karto haddana uusan siininin ama uusan ugu deeqaynin markaad tiraahdid oo tiraahdid war hebelow ama heblaayoy maxaad ka faa'iideysaa meeshan aad ku tegaysid oo aadan ugu bixinaynin walaalkaa lacagta ah halkaas ku bixinaysid waxa uu ku leeyahay waxay tahay naftiida ayaan ugu raaxaynayaa billaahi calaykum raaxada taale maxay tahay meel markaad tegtid aad dembi ka soo iibsatay ee dunuub lagaaga soo qorayo ee maalinta qiyaamana lagu soo hordhigayo ee lagu dhahayo iqraa kitaabaka kafaa binafsika alyowma calayka xasiiba maxay tahay raaxada taalo dad baa sidaa kugu jawaabayay markaad tiraahda halkaa lacagka ku bixinine lacagtan sadaqayso oo walaalkaasi wuxuu ku leeyahay naftaydu xaq bay ugu leedahay wuxuuba ka soo qaadayaaba nafti xaqa ay ku lahayd inay tahay inuu dunuubtaas ugu raaxeeyo war sidaa ma ahan ee nafta xaqa ay kugu leedahay waxa weeyaan inaad dunuubtii macaasida aad ka celisid weliba sabankan haddana waxaaba fidnada heesaha maaragta sii badiyay waxay tahay waxaa soo baxday culimo ma aragtaa banaynayso anu culimo ma dhihi karee culimo ku sheeg banaynayso oo dhahayso heese ayaa xalaal ah
taas ayaa dadkii boholo ku sii riday. Waxaa kaloo ma aragtaa meesha ka muuqato waxay tahay in lagu jiro aqr seban, in lagu jiro weliba xilligii uu nabiyina maxamed sallallahu alayhi wasallam uu noo sheegay inay ma aragtaa heesuhu badan doonaan iyo dadka heeso. Maxaa yeele maanta soomaali keliya marka u fiirsatid inta fanaaniin soomaalidu ay leedahay ee fanaaniin kasoo baxday, wallaahi alcadiim waxaan ku iri dhagaha ku taagtaagmay maalin walba ama bil walba ama sanad walba intaasoo fanaaniinaa soo baxda intee u socdaan bal idinku ma isweydiiseen. Adduunyada waa soo joogi jirnee, sidaana fanaaniintu ma ahaan jirin, way jiri jireen laakiin waxay ahaan jireen wax xadidan oo kooban. Laakiin hadda qof walbo halkaas ayaad moodaa in ma aragtaa bariiskii adduunyada lagu sheegay. Waana sideeba taho, maxaa yeele wuxuu og yahay in maaragtaa dad badan oo usoo xaadiraya oo lacag ku bixinaya inay jirto, welibana fanaaniinta dad baa laga yaabaa inay fanaaniinta eeda saaraan. Laakiin anigu fanaaniinta eeda saarmay, anigu waxaan eeda koowaad saaraya waxay tahay dadka heesaha dhageysto. Maxaa yeelay uguu fanaanku haddii uusan heleen dad dhageysta ama taageero inuusan weligii soo heeseen, laakiin wuxuu og yahay inay imaanayaan ama maaragta ay jiraan dad badan oo taageeri doono oo showyadiisa lacag ku bixin doono oo heesihiisa iibsan doono oo heesihiisa maaragtaa la socon doono oo intaas views ee siin doono. Sababtaas waa sababta ku xambaaraysa inay fanaaniintu sii bataan ayna heesaan. Marka qof waa qofkaas oo waa qofkii maaragta intuu meel tagay show tagay ee maxay heetoole lacag ku bixiyey, shaki kuma jiro inuu qofkaas dembi soo gatay. Dembigaasna in loo qori doono oo welibana uu lacag ka bixiyey waa qariib, wallaahi dembi lacag lagu gadanayo waa waxaan la yaaba anigu maskaxdeyda way geli weysay. Lacag bixi oo dembi soo gado waa wax lala tacajabo. Qof waa qofkaas, qofka kalena waxa weeyaan waa isagana qofka maxay heetoole waqtigiisii qof waqtigiisii ku gadanaya weeyaan heesaa. Sideeba ugu gadanayaa? Wuxuu ugu gadanayaa haddii aad maanto idil, haddii aad shaqaynaysid, iyo haddii aad gaari wadid, iyo haddii aad guri ka shaqaynaysid, iyo mar walbo haddii ay dhagaha kugu jiraan ama laga yaabo xataa inaad inta u fariisatid oo mararka qaar ilaa fiidiyoyaal lasoo duubay, fiidiyoga aad fiirsatid, sida laysku ruxayay, sida laysku dhexgalayay balaayada iyo ikhtilaafka meeshaas ka socdo, soo ma ahan inaad waqtigaagii ku iibsatay. Ilaa waqtigu waa qaali, waa shay ma aragtaa aan si walba lacag walbaba lagu heli karin, waa shay ma aragtaa cid dunida kuusoo celi kartana aysan jirin. San hore usoo sheegay cid maxay haytoole lacag kaaga iibin kartan aysan jirin. Marka waqtigii saas ahaa soo kumaadan iibsanin dembi cad oo kuu muuqdo oo uusan shaki ku jirin. Waad ku iibsatay adiga ama iska dhaadhicisaa naftan ugu raaxaynayaa, ama iska dhaadhicisaa ma aragtaa naftan ku madadaalinayaa. Adduunyada waxaa badan waxyaabo fara badan oo xalaal ah naftan lagu madadaalin karo, laakiin taas marnaba qiil kuuma noqon doonto. Adna waa ogtahay, adna waa ogahay, cid walboo caqli u saaxiib ahna way ogtahay. Marka sababtaas ayadan daraaddeed waxaa sababta aan u dhahay maxay heetoole dembi ayaad soo iibsatay. Waad iibsatay dembi, waqtigaagina waxaad ku gadatay dembi. Adigoo heli kara waqtigaaga wax nacfi kuu leh oo maalinta qiyaamana ajirkeeda lagu siinayo insha allah, haduu ilaah kuu aqbalado, ku qabsan karo ama maaragtaa u isticmaali karo, inaad sidaas waqtigaagii u isticmaashid waxay ka dhigan tahay adiga oo waqtigaagii dembi ku iibsaday. Marka dadku labadaas ayay u qeybsamaan inta ilaahay ma aragtaa heesahay waxyaabihi lamid ah uu rabbi ku ibtileeyey. Waa labadaas nooc ayay ma aragtaa dembi usoo iibsadeen. Waxaa badan oo kaleentood maxay heetoole dad waxyaabo kale intay sameeyaan sidoo kale ayagana dunuub looga qoro, laakiin tan waxaan usoo qaatay anigu waxay tahay waxay noqotay aafada sabanka ayay noqotay, waxay noqotay mid ma aragta dad fara badan ay ku ibtileysan yihiin oo laga yaaba inay ehel ku yihiin, laga yaaba inay qaraabo ku yihiin, laga yaaba inay adiga laftirkaaga ka mid tahay. Marka sababtaas oo sababta igu xambaartay inaan ma aragta iyada keliya aan soo qaato oo aan dhaho maxay heetoole qof dembi iibsaday. Waxaan rajeynayaa walaalahayow inaa hadda fahanteen sababta aan u iri maxay heetoole qof dembi soo iibsaday. Maxaa yeele dembi inaad iibsatay marka hadda waxay ila tahay shakigaaga ma jiro, waxayna ila tahay insha allah maanta wixii ka dambeeya haddii kilibkii aan kusoo gaaro inaad adigu qaabka u fikirayo inaa biidni illaahi ilbaari ilaahay maaragta waxaan ka rajeynayaa inuu kaasoo hanuunin doono. Ilaahayna waxaan ka rajeynayaa in ummadda islaamka dhammaanteed ilaahay ka badbaadiyo. Ilaahay ayaa badbaadada iska leh,
هدايدي هنون كان إلهي يا بحيو قف نقف كالنتو حتى هدي ويها قف ودنود وجعليها وحاوي هنون أمهاي هدايا أمهاي إلهي بقى وهيو مركز سيدا دراديد إلهي بان ودي سنين إلهي أساق عود سر إسكالي إنو ما أرختام فدنا دانيت وبربرنا غماريو إنتو كفدنا يسن إنو إلهي ما أرختا كسو هنونيو إنت أن كفدنا يسنن إنو إلهي مرنا بفدنا داسوسن صومرن رب سبحانه وتعالى ودي سنين إن شاء الله إذن كان وحان رجينا هاد وحيتا إنات فهنتين وحان رجينا وحيتا إنات كدكتونان دونتان إن شاء الله بإذن الله الباري وأيضا ما أرختا دم بسو إبسن دونين aad iyo aad ugu mahadsantiin daawashada aad maaragtay fiidiyowgan daawateen insha Allah fiidiyowgan fiidiyo heegantan kulmeen waxa idinkaga tagaya waxa ta salaam salaamka assalaamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.